السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باق وجهن أمد الصوماليات خاصة أمد الصومالية يكون نورث أمريكا ولا ليال أنيقو قدومية هي دهارو Humanitarian African Relief Organization وحان روا إنان وحكا تابتو وحقبت كي هي دهارو أباريهي ودن كوهب سدي أمد الصومالية هاللغي daacuunka iyo dhibaatooyinka ay dadka kala kulmeen walaalayaal waxaan wax ka qabanay dhamaan shanta Soomaaliyeed sidoo kale hande khaasatan meela anta taabto waxaan wax ka qabanay Bay iyo Bakool Gedo Hirshabeelle Somaliland Puntland dhamaan Soomaalida rijinada ay digto oo dhan hala yiraahdo ama dowlad goboleed ama regional hala yiraahdo inta waan gaarnay waxaan ku qarash gareeyay lacag gaareeyso ilaa 300 oo kun lacag gaareeyso baan ku qarash gareeyay intaas ayaan gaarsiin waxaan jecelahay in aan baaq u jeediyo ummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America in ay ka qayb qaataan kampeenka cusub oo aynu qaadayna hay'adda haran ay qaadayso oo aynu rabno inaan dadkii 4 ugu sameyno dadkii tabaleysna abaarihi ku habsadeen gaajadii ee dhibaatooyinkii roobkiina meel ay ka galaan aan lahayn in aynu mar labaad u gurmano anaga oo iftaar u sameeyneyno insha Allah waxaan rabaa sidoo kale inaan ummad celiyo dhamaan ummada Soomaaliyeed ee reer North America waxaan rabaa sidoo kale inaan ummad celiyo culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America oo runtii markasta ay dhibaato dhacdo ummada uu hor gasho wax qabad aad iyo aad u qiimo badan wajazaakumullahu khair wa salaamu alaykum wa rahmatullah